kusoo dhawaada warka habeenimada calansida media fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe saar gombolka furud daawo wararkii ugu dambeeyay waa habeen isniin ay soo galayso qodob xasaasi ah ayaa noo soo socda fadlan la joog qoraalkii madasha xisbiyada qaran oo muujinaya arrin halis ku ah dalka soomaaliya isla markaasina qalqal geliya filla soomaaliya si kastaba ha ahaatee hadalhaanta ugu badneed baraha bulshada ayaa lasoo sheegayaa in hadalkii ka soo yeeray xisbiyada mucaaradka ahi uu aad u culus yahay waxaa shalawar saxaafadeed ka duwan kuwii hore soo saaray madasha xisbiyada qarankaas oo ay kaga hadleen xaaladda soomaaliya gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka isla markaasina filla soomaaliya ay miiska hoosteeda ku qarsanayso war saxaafadeedka oo ka kooban 7 qodob ayaa ku qornaa luqadda siyaasadeed ama luqad siyaasadeed oo adag waxa uuna hadal haynta ka abuuray doodaha siyaasadeed ee soomaaliya baraha bulshada qof kastoo siyaasi ayaa hadal haya isla markaasina sheegay inaan la dhayalsan karin digniintii ka soo baxday madasha xisbiyada qaran fariinta uu gudbinayo war saxaafadeedkani ayaa ah xisbiyada mucaaradka ay ka quusteen xukuumadda iyo madaxda dowladda soomaaliya isla markaasina ay hadda digniin iyo baaq u direen baarlamaanka federaalka soomaaliya oo ka kooban 2 gole isla markaasina taas ayaa laga dheehan karaa in ay xukuumaddii ama filla soomaaliya ay ka quusteen isla markaasina iminka ay u soo jeesteen baarlamaanka federaalka soomaaliya digniinna u diray dowladda soomaaliya ayaa hadda ka kooban 2 hay-adood oo kala ah sharci dejinta baarlamaanka iyo fulinta xukuumadda ayaa baaqa madasha waxaa toos loogu diray baarlamaanka federaalka soomaaliya maadaama ay meesha ka maqan tahay hay-addii saddexaad ee dowladda oo ay garsoorka dalka u yahay dadka darsa siyaasadda soomaaliya ayaa fariintani ku tilmaamay tii ugu adkayd abid ee madasha ka soo baxda waxaana ka dhalan kara haddii layska indha tiro qalqal xoog leh iyo deganaansho la'aan amni iyo mid siyaasadeed isla markaasina muqdisho lagu kala guuri karo maxamed maxamuud cabdi wariyihii hore ee b b c da soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in fariintani ay tahay mid adag oo meel dheer ku socotay isla markaasina aysan macquul ahayn inaysan iska indha tirin filla soomaaliya hase aatee u dhagnuglaato maadaama fariintani ay tahay fariin culus waa fariin mug leh waxaa muuqata in ay ka quusteen xukuumadda iyo in ay caddeeyeen in xukuumadda fashilantay markaan waa fariin mug leh waxaa muuqata in ay kaba quusteen xukuumaddii iyo in ay caddeeyeen in xukuumadda fashilantay markaani waxay joogtaa baarlamaanka waana in il gaar ahi lagu eegaa fariinta ayuu yidhi maxamed maxamuud cabdi isla markaasina siyaasadda aad ugu dhuundaleela si kastaba haatee xisbiga madasha qaran ugu horreeya sheikh shariif sheikh axmed xasan sheikh maxamuud iyo xisbiyo kale ayaa sheegay inay gebi ahaanba ka quusteen dowladda federaalka soomaaliya ay fashilantay iminkana ay la hadlayaan baarlamaanka federaalka soomaaliya taas oo macnaheeda ay tahay in aysan saxiixin arrimaha laysku haysta ee buuqa badan dhaliya isla markaasina aysan qof kasta la tashi laga samaynin waxaa la doonayaa qorshaha doorashooyinka in baarlamaanka la keenay isla markaasina qalinka lagu duugo hase ahaatee taasi ayaa la doonayaa inta qalinka lagu duugan laga wada arrinsado isla markaasina saamilayda siyaasadda iyo maamul goboleedyada dalka ay dhammaantoodba is-hor fadhiistaan ayna ku heshiiyaan sida ay doorasho ku qabsoomi karto laakiin filla soomaaliya ayaa iska indha tirtay isla markaasina sheegtay dalka oo keliya annaga ayaa xukunno cid kale oo siyaasadda ama doorashada wax laga weydiinaa ma jirto taas ayay meesha ka qurusan tahay halkaasi ayaa laysku haystaa isla markaasina macquul ay tahay qalalaase siyaasadeed iyo amni darro inuu dalka ka dhaco dhinaca kale cabduqaadir cabdulaahi koosaar oo caawa lagu dilay magaalada muqdisho allah u naxariistay cabduqaadir cabdulaahi koosaar oo ah wiil dhallinyaro ah isla markaasina sanadkani ka qalinjibiyay mid ka mid ah jaamacadaha muqdisho ayaa caawa lagu dilay degmada yaaqshid ee gobolka banaadir marxuumka waxaa dishay koox tuuga ah waxayna horay u kaxaysteen mooto nooca loo yaqaano ama labalugooleyda fekon oo uu watay taas oo ujeedkooda u ahaa inay ka dhacaan oo keliya isla markaasina halkaasi ay ku dileen mid ka mid ah dhallinyarada ehelka ahaayeen wiilka caawa la dilay ee ku noolaa degmada yaaqshid ayaa noo sheegay in kooxda burcadda ahi ay dishay marxuum cabduqaadir ay doonayeen inay ka dhacaan mootada iyo agabkii kale ee uu watay balse wuu isku dayay inuu ka dhaga adeego sidaasina ayay ku dileen isla markaasina nafta kaga qaadeen sidoo kale waxa uu sheegay in dadka ku nool yaaqshida ay qaati ka taagan yihiin burcad har iyo habeen furanaya gaadiidka yaryar haba ugu badnaadaan mootooyinka iyo agabyada kale sida lacagaha iyo moobeelada wiilka warbaahinta uu ramay oo dalbaday in aan magiciisa la sheegin ama la qariyo ayaa sheegay in muddooyinkii dambe ay isaga daba laabanayeen saldhigga iyo xarunta maamulka degmada yaaqshid iyaga oo ka dalbanayay maamulka iyo in xaafadaha degmada ee uu dhacaasi ka socdo ciidamo la keeno isla markaasina wax ka qabtaan horey waxa uu sheegay in ciidamada ay u dhex deganaan jireen xaafadaha haatan laga geysto dhaca ugu badan ee ka tirsan degmada yaaqshid balse kol sii horreysay laga qaaday ciidamadaasi iyadoo wixii markaasi ka dambeysay dil iyo dhac joogta ahi ay ka bilaabeen inta badan xaafadaha degmada yaaqshid
sigisabaatay ciidamadii halkaasi la geyn jiray ama gaaf wareegi jiray ayaa meesha gebi ahaanba isaga tagay, isla markaasina dhacay iyo tuugadii ayaa soo batay. soomaaliya oo qarka u saaran dagaal sokeeya iyo madaxweyne farmaajo oo colaad abuurayo, isla markaasina maanta ayay ahayd markii ciidamo aad u xooggan ay jidka soo gala madaxtooyada gooyeen, isla markaasina ayagoo ka cabanaya 1 sano iyo 8 bilood mishaar la'aan. ilwareedyo ku sugan magaalada muqdisho ayaa calansida media u sheegay in dhowaan uu gobolka banaadir ka bilaabanayo dagaal sokeeya oo u dhexeeya ciidamada daabacsan madaxweyne farmaajo iyo ciidamada kale oo daabacsan xisbiyada mucaaradka isbeddel doonka, isla markaasina in muddaha u digayay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. waxaa soo dhowaaday dhammaan iskudayadii lagu doonayay in lagu heshiisiyo nooca doorasho ama lagu heshiiyo nooca doorasho ee dalka ka dhacayso maqaamka Muqdisho, iyo in madaxweyne farmaajo uu ku dhaqmo dastuurka iyo shuruucda dalka u yaala, isla markaasina horaantiiba loogu soo dhaqmay. madaxweyne farmaajo oo u muuqda mid arsi qabiil wada ayaa qaaday tallaabo ay ka mid yihiin qodobada soo socda. wuxuu ceyriyey ciidamadii ka xoreeyey cadowga argagixisada ee Al-Shabaab gobolka Banaadir iyo shabeellooyinka, isagoo ku tilmaamay kuwo qabiila, isla markaasina qabiil ahaan meesha loogu keenay dhammaanba darajadii ka wada qaaday. haddii uu dulmi maaganayn madaxweynaha dowladda Soomaaliya, farmaajo miyaanayn ku dhisnayn mid qabiil 4.5. wuxuu ceyriyey qayb ka mid ahay shaqaalaha rayidka ah dowladda isagoo isticmaalay dhaqan diktatooriyad oo ah siyaasadayda ayay kasoo horjeedaan ama mucaaradka ayay xiriir la leeyihiin, isla markaasina dhammaan shaqaalihii ka eriya halkaasi. wuxuu dhammaan safaaradaha dalka ku wada qoray qabiilkiisa, wuxuuna soo xirigeliyey diblomaasiyiintii Soomaaliyeed ay horay ugu howlgeli jiray, isla markaasina xirfad aad u saraysan lahaa. wuxuu hoos ka riixayaa in la duudsiiyo gobolka Banaadir maqaamka uu xaqa u leeyahay, isagoo ku xurmaynayo qabaa'ilada degan Muqdisho, ku xumaynaya qabaa'ilada degan magaalada Muqdisho. wuxuu qas iyo fowdo ku hayaa hannaanka doorasho ee Soomaalida heshiiskii ku tahay ama heshiis ay ku tahay, wuxuuna cuuryaamiyey dhaqaale iyo bulsho ku hayaa qabaa'ilo qaar ahi. wuxuu u diidaa qabiilka Hawiye inay ka mid noqdaan ciidamada qaranka ee cusub, isagoo qaato ama xusha keliya qabaa'ilo gaar ahi. dhammaan qodobada aan kor ku soo sheegnay, madaxweyne farmaajo wuxuu ugu talagalay in uu ku gumaado qabiilo Soomaaliyeed, isagoo arsi wada maskaxdiisana ay ka guuxaysa dagaaladii Soomaaliya ee ka dhacay ama soo maray 1991. madaxweyne farmaajo wuxuu si xoog badan 2 sano ee u dambeysay u qoranayay ciidamo beeshiisa ahi, kuwaasoo ugu talagalay inuu kor u soo qaado tayadooda iyo tiradooda siduu ugu gumaadi lahaa qabiilo gaar ahi. sidoo kale waxa uu diyaarsan ciidan Itoobiyaan iyo ciidan Eritriyaan ah oo garab istaagaya ciidamada madaxweyne farmaajo beeshiisa iyo inta raacsan. waxaa xaqiiqa in abaabul kasta uu sameeyo farmaajo ay ka dambeyso burbur iyo Soomaali oo sii kala fogaanaysa, isla markaasina qabaa'ilada isnacayaan. talow madaxweyne farmaajo ma dowlad shisheeye ayuu lacag uga qaatay burburka Soomaaliyeed oo dhib badan laysugu keenay Soomaalida ama dowladda oo idil, isla markaasina iminka hadda cagayar ay ku taagan tahay muxuu ugala jeedaa inuu dalka fowdo geliyo, maadaama shacabka Soomaaliyeed weli aysan ka bogsan raadadkii dagaalkii sokeeye? madaxweynaha wuxuu sheegtay inuu yahay wadani, talow muwadaniyadda ayaa dhigta kala qaybi shacabka Soomaaliyeed, hub isugu dhiib ama gado dhulkaaga hooyo oo cadow heshiis hoose loo soo geliyo. ciidan kastoo keensado madaxweyne farmaajo inuu ku maquuniyo shacabka uma suuroobayso Muqdisho dagaal sokeeya ayaa ka dhici doona oo uu hurinayo madaxweyne farmaajo haddii uusan siyaasaddiisa wax ka bedelin. si kastaba ha ahaatee, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dhagta u taagan tahay, isla markaasina tallaab kasta uu qaadaya daba socdo. dhinaca kale, galmudug oo diiday inay qayb ka noqoto go'aan ay soo saari lahaayeen maamul goboleedyada dalka ka jira, madaxweynaha maamul goboleedka galmudug Axmed Cabdi Gaariyo Qoorqoor ayaa ka biyo diiday inuu ka qayb noqdo go'aan ay si wadajir ah u soo saari lahaayeen madaxda maamul goboleedyada dalka oo la xiriira doorashooyinka dalka. sida ay ogaatay calansida media, go'aanka ay soo saari lahaayeen maamul goboleedyada ayaa ahaa in laga soo horjeesto 4 xeerad uu soo gudbiyey guddiga wadajirka ah ee dhammaystirka xeerka doorashooyinka qaranka. go'aankani ay soo saari lahaayeen madaxda maamul goboleedyada ayaa waxaa si gaar ahi looga soo horjeedsan rabay xeerka kuraasta baarlamaanka ee loo wareejiyey gobollada, taasi oo maamul goboleedyada ay u arkaan awood ay leeyihiin oo ay dowladda la wareegayso.
madaxda maamul goboleedyada oo dhowr habeen ku wada hadlay khadka telefoonka ayaa waxay xogta sheegaysaa in maamulka galmudug uu kasoo horjeestay inuu ka qayb noqdo, inkastoo aysan noo suurtagelin inaan helno go'aanada ay qaateen maamulada kale ee lagu tiriyo inay aad ugu dhow yihiin dowladda dhexe, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Madaxweynaha galmudug Mudane Qoorqoor ayaa madaxda maamul goboleedyada u sheegay in maamulkiisa uu yahay mid cusub, islamarkaasina hadda diyaar u ahayn inuu faraha la galo khilaafka iyo xeerar horyaalla baarlamaanka federaalka Soomaaliya.